waxaan filayaa inaysan hadal badan u baahnayn kulankayaga caawa. Kulankayaga caawa ujeedadiisu waxay tahay waxaanu wada nahay lana jirnaa reer Laascaanood. Laascaano waxa ka dhacay ma ahan waxaan aaminsanahay waqtiga maanta la joogo ee 2023 wax run ahaantii la aqbali kara ma ahan. Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Haddana dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya xilli waxaanu filaynay laga gudbo inay hadda taagan tahay. Waxaa ayadana lagama maarmaana inaanu xusno kacdoonkani inuu yahay kacdoon shacab. Inta badan kacdoonada dhaca siyaasiyiin baa laga yaabaa inay dabada ka riixayaan ama waxaa laga yaabaa danooyin kale in laga leeyahay. Laakiin kacdoonka sidiisa ku bilowda ee shacab waa kacdoon aysan sahlanayn in laga weeciyo ujeedooyinka laga leeyahay. Waxaan aaminsanahay waan marka koowaad jeclaan lahaa inaan Ilaahay horta uga baryo intii ku dhimatay halkaasiyada, sidoo kalena inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo. Fadlan qof waliba oo caawa halkan joogana waxaan jeclaan lahayn inuu hawshan iyada xoog iyo xoolo wuxuu awoodo inuu uga qayb qaato. Laascaano waa naga caawada Laascaanooda. Waxaan u baahanahay hawshaasiyada inaanu garab istaagno, inaan dadkayaga walaalaha ee halkaasi ku dhibaataysan inaanu garab istaagno, waliba gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanu leenahay madaxweyne, markii maamul goboleedyada Soomaaliya la sameynayay adiga madaxweyne ahaa, dadka degan deegaamada Asool, Sanaag iyo Cayn ee nasiib darro qayb kama aysan noqonin maamuladii Soomaaliya ka qabsoobayay, maantana adigoo madaxweynaha in dadka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya u taagan inta dhibaatadaada aragtay ee xasuuqa loo geysto aadan ka hadal ama aadan run ahaantii wax loo qaateen aadan uga jawaabin ayadana wax qurux badan ma aha. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dadkaasi dadka madaxweynaha u tahay weeye, waa lagama maarmaan in dhibaatada ku dhacaysa dadkaasiyada adiga mas-uuliyadooda qaaday una dhaartay aad wax ka qabato. Annagana fadlan insha allah waxaanu awoodno, waanu inaan u ducayno, sidoo kaletana aanu garab istaagno, waana idin garab taagana. Ugu dambayn